kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta sharafta karaamada ciisaha samaha wanaag iyo tixgelinta naga mudanow waxaad ku soo dhowaataan warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA oo idga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. aan ku bilaabo daawadayaale musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa wacad waxa uu ku maray in wax kasta oo ay ku kacayso aanu aqbali doonin in doorashada madaxweynuhu ay waqtigeedii kadib dhacdo. musharaxa ayaa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey inuu doc ka weydaartay qorshe ay komishanku wadeen oo ahaa in diyaargarowga doorashada madaxweynaha, taasoo asxaabta iyo guddida doorashooyinku ay hore isula qaateen. waxaanu tilmaamay in madaxweynuhu uu ka faa'iidaystay muranka mudanayaasha golaha wakiilada. wararka ka imanaya magaalada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi dagaal ka dhacay maanta, kaasi oo u dhexeeya ciidan. wararka ka imanaya magaalada Gurceel ee bartamaha magaalada Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi dagaal ka dhacay maanta, kaasi oo u dhexeeya ciidan ka wada tirsan ciidamada Soomaaliya. dagaalkan ayaa dadka deegaanku ay sheegeen inuu u dhexeeyo booliska degmada Gurceel iyo ciidamada militariga ee Gorgor. saddex askari iyo qof rayid ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi ilaa hadda inta la og yahay. dowladda shuuciga ah ee Iran ayaa cunaqabatayn ay ku soo rogtay ugu yaraan 20 sarkaal oo ka mid ahaa saraakiisha hogaamiyaasha militariga dalka Mareykanka, kuwaasi oo dhammaantood lagu daray liiska madow. shakhsiyaadkani ayaana lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen dilkii jeneraalkii ugu sarreeyey ciidamada Iran, Qaasim Soleimani, ee sanadkii 2022 la dilay. Iran ayaa cunaqabateyntan ku soo rogtay siyaasiyiinta hogaaminayay Mareykanka, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, xogeyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo, iyo sideed kale oo iyagana lala xidhiidhinayo inay lahaayeen amarka dilka sarkaalkaasi. qiyaastii 200 oo qof ayaa lagu dilay weerar ay iskaga soo horjeedaan ciidamada dowladda Nigeria iyo kooxo hubaysan oo gabaad ka dhiganayay gobolka Samfra ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi, halkaas oo ciidamadu ay duqeymo iyo howlgallo kala duwan ay ku dileen ku dhowaad 30 qof oo ka mid ahaa dableydaasi. intaasi kadibna kooxahani hubaysan ayaa weeraro argoosi ah waxay ku beegsadeen dadkii deegaanka ee shacabka ahaa, kuwaasi oo ay barakiciyeen isla markaasina ay dileen 200 oo qof. daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeennii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA oo aad kala socoteen xarunta CBA oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. intaan warkan mid la mid ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah nabadgeliyo.